labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay meel mariyeen xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka. xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka oo kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay meel mariyeen xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka ee ka qayb galaya doorashooyinka dalka. meelmarinta xeerkan ayaa waxa uu codeeyay oo ansixiyay 177 xildhibaan waxaana ka aamusay hal xildhibaan sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. xeerkan cusub ayaa ah mid tilmaamaya shuruucda iyo xeerarka lagu hagi doono ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka si loo hubiyo in ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka ay ku shaqeeyaan qaab hufan oo waafaqsan dastuurka dalka. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo goobjoog ahaa xeerka meelmarintiisa ayaa waxa uu u mahad celiyay labada gole ee baarlamaanka dalka isagoona sheegay in tallaabada ay ku meel mariyeen xeerkan ay tahay mid guul ah isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan. didii la soo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku meel mariyeen xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha waxaana tallaabadaas ka soo horjeestay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ah kuwaas oo ay ku sheegeen in meelmarinta shuruucdaasi ay ahayd mid baalmarsan dastuurka dalka isla markaana ay xukuumaddu ku doonayso in doorashooyinka soo aadan ay ku boobto. lama oga sida ay u soo dhaweyn doonaan xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland xeerarka maanta la meelmariyay.